kula wanaagsan dadka hawada nagala xiriira eena daawanaya ama dhageysanaya kusoo dhawaada barnaamijkii kulanka qorfeynta. Xilligan waxaanu ku eegi doonaa dhacdo ka dhacday meel ka mid a Somaliland oo dad badan ka nixisay, dad badanna ay la yaabeen dadkii la yaabay. Markaa dhacdada qariiba oo hore dad badan ay aanu arki jirin naxdin abuurtay ayaan jecla inaan kusoo qaadano. Dhacdadaas waxay ku saabsan tahay geed taariikhi ah oo 5 bishan Ox. Geedkaas wuxuu ku yaalay buurta Daalo oo ku taala gobolka Sanaag. Waxaa geed taariikhi ah oo buurta astaan u ahaa ama gobolko dhan astaan u ahaa, waxaana uu ka mid ahaa dhirta naadirka ah ee weli deegaanada kusii harsan. Waxaa farxad ii ah inaan hadda uu khadka ku jiro Axmed Ibraahin Cawaare. Axmed waa deegaan yahan, waa qof aada aqoon dhowr u leh deegaanka iyo arrimaha la xiriira. Wuxuu joogaa magaalada Hargeysa. Geedka dhacdadiisii waa laga hadlay, sabab geedkiisama looga hadlay, dad badani dareenkooday soo bandhigeen oo qoraal iyo suugaan bay kusoo bandhigeen. Dad badanna way la yaabeen oo waxay lahaayeen nafaha ka muhiimsan geedka. Markaa dhacdooyin waxaa socday, isbarbar socday iyo gorfeyna isbarbar socday. Marka Axmed ba waxaan jecla horta inuu inoo yar guud maro dhacdadan geedka. Maxaa keenay geedkii la gooyo? Inuu naga yar dabageeyo horta, bar dadka qaar baan la socon mooti geedkan la gooyo wixii loo gooyey. Marka inuu naga yar dabageeyo geedka maxaa loo gooyey si yaro kooban? Axmed, waa sidaad u sheegtay horta dhacdada aniga laftaydu markaan daawaday muuqaalka, markaan daawanayay dhagaxu markuu geedka ku dhacay waan booday, waxaan mooday dhagaxu aniga ku dhacay oo
يعني جيتك مدام جيت تاريخي ويهي احمد وجيت كان انت بدن انا قاعد اي باري وحنا لا لابد يكون يو طبعا كي اما كوبي طبعا كي مدهان ايه هذين مركي انا اركي بوك قال لي هذا صوص ارتو العراق الى لان ديجان وادبوكا تشل ديجي سكو صورتي مركا ان كن نقون ايه وين كن نقون طول نهار تلابوين كي لقاضي ايو لكن سي بورت دادك قارنا واحد يدنا يرفع سيسا جيت كانوا محاطحي مولي احمد ما مولي بقى ام هم ام بو قبل مولي ها مولي واك مولي ها ولا لا كليه ها مولي أنا بكيت كنت تقول ريك قلاي هجاك احمد
geedku sidaad u sheegtay ama aad sharaxaada ku sheegtay wuxuu ka baxaa buuraha, marka ma buuruhu ku kooban yahay mise banaanadana wuu ka bixi karaa? Okay. Gacanka cadmeed ama gacanka berberaba arrimaha dhehe waa foorarkaas ayuu inta ka badan ka baxaa. Isticmaalkiisu aad u badnaan jiray, waxaad moodaa iyo arrimaha isbeddelka cimilada inuu kusii ururaayo meelaha aan soo sheegay, gebiyada kusii ururaayo. Ha isticmaalkiisa ugu caansan wax waad ka sheegtay marka qabaaladoo kale iyo waxyaabaha la falkinayo guryaha la dhiganayo waxay ahaayeen wax nolosha hore muhiim u ahaa, marka waxyaabaha saa keenay inuu geedku meelahan banaanada ka dabar go'o saad yacni filayso? burburinaya. أحمد gacan libaaxa waxaan ku arkay qoladu dee bahda kandhalayd baa tahay, marka buurta gacan libaaxa waxaan arkay dhir badan aad ku beerteen oo dhirtii hore ah, marka mooligu miyuu ku jiraa mise isaga weli fursad umaydaan helin? marka idinku siirkii axmed ow siirka ma idinka haya oo dhirta waxa laga soo gooyey buuraha ku taala, mise siirka waxa loo heli karaaba si caadi oo wax lagu soo iibsan karaa meelahan dibadaha, ama sie siirkiisa loo heli karaa? inuu badbaado.
سي في عن احمد. ما يمخلصه ها سوري هو شغلي بقى بايك صور ضحك الشيء ها وزير كي ديجانك اه يا مرخه وحوي ان اورتو وسيداسو ولا ترمين كرا ان مرخه اي مكادر aan ku leey beerni waa jiraan oo aan ku celinay buurta gacnibax laakiin waxa u baahan tahay de waxa weyn dhul loo xiro ay u baahan tahay oo aan sheer qoyska laga ilaaliyo si magaraysa u taaba galaan en ahmed waxaynu ku noqonaynaa en geedkii marka en geedka en intaan la jarin waxaan arkay adiga laftaadu qoraal aad ku soo qortay facebook waad yani aad kaga dardaar warinaysay ama aad ku bixinaysay digniin geedkaas in wax laga qabto in loo gurmado marka intaan la gooyin idinka laftiinu qoryaha deegaanka u ololaya tallaabo ma qaadeen se si uu badbaadi lahaa markii dabcan dadaalo badan baad tadii shaqada samaysay wasaaradda aad la xiriirtay wasiirka aad la xiriirtay yani dad kala duwan oo adiga kula idinka idinla shaqeeyay la xiriirtay inkastoo xilligii go'aanka yani talaabada la qaaday ay u dhaxaysay yani muddo dhowr ilaa 20 cisho san qiyaasayo haddana wasaaraddu wax talaabo lama qaadin gobolka lama hadal sidee wax u dhaceen haddana saad u sheegtay yani doodo badan baa jira oo geedka nafaha ka muhiimsan in nafaha la badbaadiyo maxaa geedka aad iyo loogu hadal hayaa mar haddii nafa qaali la badbaadiyo oo ma garanaysaa markaa doodaha caynkaasi soo noqnoqonaya
oo waa tallaabada ku kalliftay inay nimanka askarta iyaguna ay tallaabada qaadaan inay geedka gooyaan. Bal markaad si guud u eegto, miyaan adiga kuula muuqanin in ay ka muhiimsan tahay in nafa la badbaadiyo inta geedkaas uu nafa galaafan lahaa? Nuxurkaagu waxa weeyaan geedkana waa la badbaadin karaye, nafahana waa la badbaadin karaye, oo go'aan kale la qaadan karayo u dhexeeya labadaba. Axmed, haddii aad adigu dareenkaaga ku noqoto geedka markii la jaray xagaad joogtay, sidee baad sa dareentay? Kirib laga duubin.
marka ma gurigaa joogtay mise xafiiskaa joogtay? xafiiskan joogay markaas sidaasaan maal aan maqaal yar aad iyo aad waxa dhacaysa qofka markay dhacday noocaas la kulmo way ku soo noqnoqotaa. Marka dhacdadii miyay ku dhaaftay mise adigo kalba iska fadhiyaad xusuusanaysaa? falcelinta waynu imanaynaa. falcelinta waynu imanaynaa, laakiin waxaan jeclahay adiga dareenkaaga intaanan weli ka bixin, yacni mararka qaar inay wixii kugu soo noqoto si yacni si naxdin leh, yacni sida weli kugu jirta maganaysaa shoggi baan doonaya inaad maogta dadka u yar sawirto sida maogta geedku muhiimku ugu ahaa. dhagax la dul taagay axmed oo imise sana ayaa deegaanka u ololeynaysa adigu? Yacni mawsa marka adigu dareenkaad u leedahay dhirta iyo deegaanka dee dadka caadiga ah aad buu uga duwan yahay. Marka waad u xoolahaagi lalaayo kaleba ka dhigan tahay ama dee wax kugu qaaliya dee moogtahay? waa halkan imika imanaya axmed. Geedkaas aad iyo aad baa looga hadlay sidaad u sheegtay, suugaan iyo qoraal iyo fikir iyo aragti iyo wax walba lagu cabiray. Marka markaad noo soo ururiso, sidee bay dadku uga hadleen looga falceliyey goyntii geedka? saaxiib u nahay marka in sawir aad u foolxun
qofka soomaaliga ay ka qaataan up to that extent halkaa uu gaarsiisan yahay in uu action dee ma lihin magaranaysaa maaragtay inagunba waxaan adduunyada meelo badan baa magaranaysaa disastrous ama waxyaabo dee environmentka burburinaya laga sameeya laakiin soo qofka maaragtay dee ilbaxaa ee deegaan jiraha ah ee maxaa ku dhacdaa ee nolosha qiimeynaya nolosha waxaan ujeedaa nolosha dadka iyo xayawaanka iyo kala duwanaanshaha waxa weeye qodax ku taagan bay ku noqonaysaa runtii marka dad badan ba ayaa ka qayrooday runtii way jiraan qof qof odhanaya sida aad sheegtay nafta aadamaha wax walbaha laga horeysiyo laakiinse markii aan magaranaysaa aan sababaynayay maxaan ku dhahdaa maxaa geedkan loo hadalayaa waxa weeye waxaan ku idhahdaa haddii nafta aadamaha la doonaya in la ilaaliyo imise ayaa suuqyadeenna maxaa ama shacabigeena u dhinta raashin dhacay oo la keeno dawo dhacday oo la keeno maxaa la yidhahdaa adeeg xun musuq maasab intee baa ku dhimatan muuq tahay maxaa loo qiimeyn waayey ya markaas dee waxa weeye markaas runtii dad aad u tiro badan baa runtii ka falceliyey suugaan bay ka tiriyeen trump marka waxabaan damacsanaa haddii eefaydmo in suugaankaas aan ururiyo iyo trumpta ku dhowdaba marka dabeedna aan meel isugu geeyo dabeedna hadhowto qordhac loo sameeyo dabeedna loo adeegsan karo maaha uun geedkii unbaa laga hadlaya ee loo dhigi karo magaranaysaa maaragtay hiil dhirta iyo noolaha war u noqdo markaas arrintanna waxa weeye haddii magaranaysaa matalan waxa meesha ka maqan dhallinyaradan waxa ka maqan wacigii deegaankaba ayaa ka maqan oo aan iskuullada lagu soo barin meesha aan tooganayaana waxa weeye in qoraalkaasi ama documentkaasi uu noqdo mid u noqon karaa kaabe waxyaabaha magaranaysaa haddii dee ay nala qaadato wasaaradda waxbarashada wasaaradda deegaankunbay noo xooga saarayna wasaaradda waxbarashada kudheer ayaa muhiima inay kaalin muhiima ka qaadato waxa la yidhaahdo waxbarashada deegaanka waayo dhallinyaradaasi magaranaysaa naftoodana halis may geliyeen geedkaasina markaa halkaa kuma dhinteen intii ilaahay ka xukmay mooyehe daadiisoo noqon lahayd inay sidaa wax u dhacaan haddii waxbarasho deegaan loogu lamaanaysiin lahaa waxbarashadooda marka axmedow nala wadaag haddii aad hal qoraal in yar adugu guudmara yaryar waxyaro ku saabsan dadkaas waxay qoreen waxay yidhaahdeen haddaad sii xasuusato qaar bal siday dadku uga hadleen waxay tiri dhadhaaftiyo ma maca adag allah kugu dhaabayoo adigu waxba maadan dhimin waxaa dhibka geystayoo dhantaaqada kuugu wacan kan soo dhuudhuukiye isagoo dhoohanayn garaadkiisuna dhan yahay dhadhaabta kuula yimid aad iyo aad sawir fiican bay ka bixisay yani aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad axmed iska gunaanad bayn maraynaa intii imika horta nimankii dhallinyartaae dee sabab u noqday geedkaas inuu go'o buurta daalaastaanta uu ahaa iyagii warma ka heshay haddii aanad war ka helinna waxaan leenahay nimankaasi intay ummadda la hadlaan reeligelin ha bixiyaan baynu leenahay marka nimankaa dhalinyartaa weli xidhiidhnim idin dhex maray haddaan idin dhex marina maxaad leedahay wuxuu u dhignaa sidii ma garanaysaa maalan leer ku dhacaya
waxa uu u dhignaa ma garanaysaa maalan dabcani waxa weeye action code iyagu may dhagixi ku dirin laakiin se action code falkii sameeyay inuu geedku meesha ka baxo marka laga yaabay baabaan isleeyahay in wacyigoodii uu dhismay in laga yaabo ma garanaysaa inay hadhowto inay mustaqbalka noqonaan dad maaragtay deegaanka iyo dhowristiisa u gargaara waxa weeye maaragtay marka saasan ku rajoweyna laakiin wax xidhiidhka maad helin ma laga yaabaa inaad dhalinyartii heshood la kulanto oo dee aad xaal wareysataan falkii dhacay kadib. وهجاك احمد ودنا لسه هو داك دونتا كل سو هذا جيت كمركو ماشي كم مكان يحي ان اللي بدا صورنا وين سبور برق دونا مركا ان بالمقال كاكا فالوت مركو ماشي كم مكان يحي مركو كيالو soo bixi karaa horta oo ma yahay dhirta dib u baxda geedkan haddii la qiyaaso imise sana axmedo qiyaastaada ayuu soo bixi karayay waayo dee moogtahayeen dhirta muddada dheer baxda bal nooga yar sheekan yar
geedka rajo fiican baad ka bixisay inuu soo bixi karo, laakiin uu waqti dheer qaadan karo sidiisiina inaanu ku noqon karin. Laakiin halkii si axmedow mays leedahay, haddaa siidhka haysaan oo sallan la qaato, lagu soo beeri karaa. Waa gidaar oo kale. Gidaar oo kale weeye. Marka xabad iniina ayaa laba dhagax dhexdood gashay, dabeeto inuu baxo wuxuu baahan yahay hawo, baahan yahay wuxuu baahan yahay biyo, baahan yahay ciid, qabsado u baahan yahay. Intii uu wax yar islahalay, dabeedna halkii buu geedku ka baxay. Geedkii markii uu xogaa sare isu taagay, buu miisaankiisii xajin kari waaye, dabeedna wuu laalaadsamay. Laakiin se xididadii ayaa sii deen waaye, wuu isdhiibi waaye, geedkii isdhiibi waaga ahaa. Inu haddana madaxii la soo kaco oo waxa weeye cadceedii buu baahay oo si uu noolaado, cuntadiisa u samaysto, markuu isku darsado carbon dioxide-kii, iftiinkii iyo biyihii, iyo markuu isku darsado. Marka waxa weeye waa mucjizo. Siduu ku baxay baaba mucjizo abaan anigu dee u arkay. Marka mucjizo labaad inaad abuurtaa waxay la tahay dee waa adag tahay, waa adag tahay baan u rabtay. Axmed Gunaad bay ka bixi doonaa wareysiga, laakiin waxaan doonayaa dadkeena u yar cabirto geedka marka hoos loogu dhaadhacayo. Dhalinyartani ma salaan bay isticmaaleen, sidee ugu dhaadhaceen, imise mitir baa hoos loo dhaadhacayaa la gaaraya? Waxa qiyaastii loo dhaadhacayaa ilaa 3 mitir meelahaas, ilaa 3 mitir, 4 mitir baan filaya, ilaa 4 mitir meelahaas. Marka dhagxaantay sii qabsadeen? Dhagxaantay sii qabsadeen oo markaana barida ku socdeen baa laga yaabaa. Ma waa khatar badan wey. Axmed Ibrahim Cawaale, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Axmed wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta hay-adda Candlelight oo waxyaabaha ugu culus ee ka shaqeeyana oo deegaanku ka mid yahay. Magaalada Hargeysa ayuu ku sugan yahay. Anigoo wareysiga qaadayna waxaan ku suganahay Oslo. Marka waxaana kulansiiyey deegaanka geedkaas oo dareen gaara nagu lahaa. Aniguna Axmedo beryahan waxaan soo noqonayaa deegaan jire. Marka si gaar aad moodayna dhirta deegaanka igu soo talaalmayo. labada iyaduba waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.